بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوات جلكين قعمة فرن إخال بسافية وأدين سودة وين عيسو مالي وين وان إدين سلامة يميلو بجوكتان مالي ونكس إمانت موضوعين حكسها بسيهن حريرة الصمتة إيدتك سيدة أي أساميان شيكة كميتة تصالة كميتة تصالو ينك دوني دمانت كالعو قبر فلانت ورير مصر شيرين لي راهدو أيام حقيقة تيقور أي كصوبة حدي يعني مركز فيرس سيكولوجي أهان ودريميسا نلوشي إنه هي تحرير كصنطة مر بدن أول وراء السنة أيام ركو حلا هذا هاي مركز دب راعي فيديو يا شيء دقف كم حق إلى هيركز جارسي قعد نين إسقور سدين مركز إسقور سدين ويكرة تجين وده ما عرفت معلومات هذا الله هذا الهاي إن شيء كذي مركز أي كلا تجين وحد علي إن وقات ودباتي دباتوين بدن إيك شيء تمر قار إن قعد كهذا ويا قار إن وقات ودباتي إنجري لكن لبك كشيء سيء وحال على هذانا هذا بحيث إن حقوق هذه حق هذا لن يتناسش أنا لا فكر يكون قط السديم حقيقة بالوضع كلامته نوعك من ذا بالوضع وقدرات كانوا على وإذا إن برتاي حرير الصمت هذا كهرك جرسي أنا ذي شيء قاعد تصال تصالوا يوم بدن ودون ذك لا أجرب مر بدن والله برسنا يقول أنا حلا هذا هاي أنا جا ما نولان كار لأن تيسة بحيلة داي ما أنا والبوان أويام مارك ودم بيس أنا أوي وحيات صدح بريك كار أوي عبسي أنا كبقاي إن ونول شيء ذك بحه مارك لو والله وري السنة بحيلة داي وحان هلاي دوني ديو دان أي إلهي قعنت إيسو قلي وحي أركتي قفك أي قرستي دوني ديو دان إن إلهي قعنت إيسو قلي هذا نوع حلا هذا هاي مركو أسرع إدنا يا أمو إهتمام السيو أدمان فرحة هذا نوع سينن نلاش شيء دان إبرواي وعرضة وهم ربودة تتكسر طله مسكح ضايد تكخبص ده هدي هذا نحية قف هذا وحوي كل دقايا وحياة ما كانت حياتي قبل هذا ما شاء الله تبارك الله وحوك من مخنا قف دخال أهان دخان واي أو ما أنت دخالين سأجونا هم لهيس وح نلش هذا نلش يس أصير أيد وحرن إيه مالها مركي عقليا أي شقيس ومسك حدا فرت قف سو فيلم أو دخال إيه مجع هيس طوال لكن هادنا هالمر هي لدكتي وأنا فت هذه إلودي مرك خف والبا وأجعلاتي نفتال أنت أجعشها إن كبرنا حكبرنينا إنه كجارسينا مهل أنك صلاب شلها قفك جعلوا أنت دون جعلوا لك تابها إلوم تابها دت إلوم كبر أم أتفرح دالة أترى هاد أنا قف كان أم حاس كي هدي أنا واي مفرح سناناي سي كي هدي أنا واي مفرح سناناي واي واي أذن مفرح سناني حق إن افتاد قبول هذا إن تفرح سنان ركض تصالة وين واي كفلا إن أراك تدت كصنت له مرك أيلنا ولا ضدك كلام قلبي ذو ناكسن نرشو سي أباب إيان هيرك إي جارسيان مركة أوي نيسي قوة ناس فنانة تاه أي ميلاه كو أوي نيسي قالوك عمد يقولنا أوك أسلاك وحاوكو مقابك راه دادن أذيق اسكوكعين هادادن أذيق اسعاوين أساق وقصل هاي فيديو يال أو حسو دو هاي وكو قصل هاي وليق هذا الآي يسو دو هاي سو دادك سنط له نرسسي سمك أه دادو حاواي أنكل جعلان دت حاوي نحريس الله دت أنكل هيرك أي تابين والصخضة بحج علينا قفك كلا إنه جار الكحرير هذا صنط مر والبحاء ودهنا هلسك إلى لي هدي هذا نعود نفس ذات لهن ويكل الدجاجة هذه كل الدجاجة قفكنا جعلوا لكن هجعلان أنت أجعشها هاي نفط هذا إنك بدر ركب حا أويني وح أويني وحن أويني لهذا وحن كبقى إنه وايو وحول بقت كبقيست إن دواي سيدنا سيكولوجي هان ودواي نساء وحل هو واي وحول بنحن حاضر في عن وحول
xadkooda hadday dhaafaan waxa waaye faa'iido ma lahan. Qofka aad ka cabsanaysa inaad waayisid hubaal qofkaas maalin uun ayaad waayinaysaa. Qofka aad jeceshahay naftaad inka badan wuxuu ku tusinayaa inaadan waxba aheen oo asaga wax walba uu yahay ayuu ku tusinayaa. Wax aad fool xunaa ku dhacay gabadhaaseeti oo markii bani aadannimo la fiiriyay looga carood aada looga xanaaqo. Dad badan oo ayadoo kalena way jiraan oo aan ahayn laakiin aan magacyadooda dunida aan gaaraynin, laakiin intaas inka badan ay gaarsiiyaan dadka sunta leh way jiraan laakiin aan cidna ogaaraynin. Oo mararka qaar waxaa laga yaabaa in meelaha dhimarka leh sida ayadoo kaleeto laleeyahay hadda meesha maskaxda dadka dhimarka leh ayaa la geeyay, in ay ku jiraana laga yaabaa, oo qofna ahna ka warhiyayna laga yaabaa. Saas darteeda baro waxa aada jeceshahay waxaad tahay, baro qofka kula nool, isbar inaad naftaada qadarisid. Isbar waayo haddii aad naftaada qadarisid ma u baahnid qof kale inuu ku siiyo. Qiimahaaga ma ka raadinaysid qof kale, qiimahaaga waxaad ka raadinaysaa gudahaaga. Soo gudahaaga ayuu ku jiraa, soo maa qiimaha naftaada. Laakiin markay tahay inaad ka raadisid nin aad shalay guursatay, gabar aad shalay guursatay, qiimahaagii aa dhumaaya. Soo qiimahaaga gudahaaga ka raadi. Gabadhi way ooyneysaa markay ka sheekeynaysa, waa dareemeysaa ooyneysaa, waa fiidiyo hore waa iyagoo faraxsan oo isku nabad qaba. Markaasaa jaceylka ay u qabta heer ay is-iloobeysa oo meel walba u taagan yahay, ee maxay eed isku saliqeysa ay is-celin karin oo jaceyl xaddhaaf eh ay muujinayso. Ugu dambeyntii muxuu gaarsiiyey? Ugu dambeyntii wuxuu gaarsiiyey meel aan kasoo noqosho lahayn, in walaalaheed ay walaalkeed uu ka xanaaqay oo geeyey meelaha dadka dhimarka lagu tuhmaayo in ay yihiin, in ay noqotay mid isticmaasha maandooriye. Yani qof dhan oo bini aadan wallahi nasiib daro waay, in caruurtaadii aada iloowdi, in dad kale ay ku sugayaan aada iloowdi, qof shalay adoo weyn annaga soomaalida way ka buuxaan, waa laga helayaa dad noocaasoo kaleenta u bahdilin. Laakiin lama arko qofka haddaanu magac lahayn warkiisa lama qiimeeyo, mana la maqlo, mana la arko. Laakiin dadka dariska ah waa laga helayaa soomaa, dadka xaafadaha kula nool saaxiibadaa waa laga helayaa. Gabar saasoo kaleenta dhiban, gabdhaha u badan, gabdhaha aada ugu badan, gabar dhiban oo ooyneysa oo markii la furi dhaheysa ninkii hal ii celiyo wax walba sameyneyso oo cidiisa tuugeyso. Ana indhahaygan ku arkay, indhahaygan ku arkay qof sas isku bahdilaayo, indhahaygan ku arkay oo Soomaaliya way buuxaan. Waayo xiriirada sunta aheer waxay ku gaarsiinayaan cajiiba haddii aadan ahayn qof shaqsiyad adag leh. Saas daraaddeeda mar walba iska ilaali xiriir sun ah inaad ku sii dheeraatid. Xiriir sun ah wuxuu kaa qaadanaya naftaada, raaxadeed, karaamadaada marka kale marka dambe u kaa qaadanaya. Dadkan waxaa ayaga waxay jecel yihiin, dadka islaweynika qaba waxay jecel yihiin in maxay ahayd meesha ay joogaan inay ku gaarsiiyaan. Soo dadka wanaagsan ayaga way soo jiitaan, maadaama ay soo jiitaan waxay ka xun yihiin inaad wanaagsan tahay. Soo wax walba ay sameynayaan ay kugu bedeli lahaayeen, wax walbo nafsiyan ay ku dhaawacayaan, maskaxday kaa qabsanayaan. Ugu dambeyntii waxay ku gaarsiinayaan inaad noqotid qof adduunka oo dhan uu ku qoslo, dadka oo dhan ay ku wiirsadaan, cadowga ay ku wiirsadaan oo lagu qoslo inaad noqotid ayar. Waa markaas ayaga dhoosha ka qoslayaan, waxay leeyihiin annaga waa gaarnay guushi aan rabnay. Soo dad bini aadan imaha, dadka sunta leh, dad waxa waaye dad nasiib daran waa ayaga laftirkooda. Qof ruuxiisa uu qalalan yahay, dadka dhibaateyntooda jecel ku farxaayo, qof dhan isla soo noolaateen dhibaateynaysa aad qoslaysa. Marka dadku way badan yihiin sunta leh, annaga aaday noogu buuxaan Soomaalida. Indhaha loo furto, ha layska ilaaliyo, ha la barto haddii ay dhacdo in Ilaahay wax kuugu daro. Gabar ka mid ah dadka sunta leh, wiilow amba gabaree, Ilaahay wax kuugu daro. Wiil dadka sunta leh, caqligaaga kugula noolow, caqligaaga kugula noolow. Maalina waxaa maqlay hadda kooraa qosla haddii waxay dhaheen falsafad qof filosuuf ayaa wuxuu dhahay guurka wuxuu dhahay waa meesha keliya ay cadowgu seexdaan, hal sariir isla seexdaan. Markii heerkaas gaarto, horta anima kugula talinaa inaad cadowgaaga aad sariir la seexad, hurdadiya kaa haadis. Goob nabdoona lagu hurdaa soomaa, goob col joogo ma ka hurdaysid. Laakiin haddii ay dhacdo dadkaas sunta leh in noloshaada ay ku jiraan aad ogaatid,
iskuday iskuday intii awooddaad inaad ka tashatid socadow waay cadow ma lala noolaan karo haddii cadowgaaga aad sareyla seexatid soo si nabad ah ma u hurdaysid marka cadowga ha la iska ilaalin cadow waa qof walba oo suun leh cadow waay naftaadu cadow ku noqonaya mustaqbalkaagu dhaawacaya wax walba yacni karaamadaada ayga waxay jecelyihiin dadka inay ihaaneeyaan duleystaan ayay jecelyihiin bini aadamkii ilaahay ciseeyey karaameeyey kor u qaaday ayay waxay rabaan karaamadaas inay kasoo xayuubiyaan ay dhulka geeyaan way ku raaxaysanayaan dad waxaa waaye suun leh dad xanuunsan waa marka dadkaas ha layska ilaaliyo meel walbay ku gaarsiinayaan haddaadan adiga isqabaninna waxaabaa qof ma ku qabanaysaa dad saali fanaanadaan ummaddii oo dhan a u khayrinayso dadkii oo dhan a u khayrinayso ha u khayrinaayo ayadan isqaban haddii ayadan isqaban dadku waxma u tari karaan dhaqaala ma ugu baahna alxamdulilah caruurtiisa ma haysato alxamdulilah waxba waxaa kasii fiican haya qofkaasoo kale waxaa waaye iska tuur laakiin markaad caruurtiisa haysatid oo kaleenta qofkii sunta lahaa xoogaha sheekada way kula dheeraanaysa ma way kula dheeraanaysaa soo caruurtii idinka la dhexeysa laakiin waxba kale ma dhexeeyo haddana waxay awoodi weysay inay nafteeda ay qabsato waa la yaab wareysayaashii hore markaan fiiriyey ay ooynaysa imeynaysa ay leedahay saddex beri ka hor ayaan ooynaayey waxaan u ooynaayey inaan ninkaan waaynin waxaan u ooynaayey inuu ninkaan maalin maalmaha kamid inaan waayo ayaan ka cabsadaa maalintuusan idaneenin ayay leedahay noloshoo dhan mugdi waay haddii qof saas aad u jeceshahay jeceylka saas ee khalad waa ilaahay subxaanahu watacaala ayaa addoonkiisa u masiiraaya soo jeceylka ilaahay weynee jeceylka ilaahay qadari qofkaa jeclaanay ma lagu dhahayo laakiin jeceyl naftaada aad ilooweysid aad dheheysid aniga maanta haddii seygeyga uu iga tago waa dhimanayaa nolosheeda eberay noqonaysaa waa duloobaya waay waay qofkaan shalay adoo weynoo is aragteen soo adoo waxay ahayd maasha allah tabaaraka allah marka caqligaaga mar walba cesho mar walba isbar inaad caqligaaga aad ceshadid xataa haddii qofka uu kusoo gaarsiiyey khasaaro maadiyadeed oo maal eh khasaaro nafeed haddii uu kusoo gaarsiiyey xataa ha kasii daba dhimanno ha dhihin qofkaan wax walbau lahaayo la tegay ma deenaayo ha dhihin waxaawaa nooc doqonnimada ka mid ah waay ha dhihin qofkaaneeti anaa go-aansanaayo anaa ka tegaayo isaga ma iga tegaayo nooc waxaa waaye doqonnimada ka mid ah waay maya ha baxo ha baxo arrada ilaahay waasac waay ha baxo laakiin karaamadaada yuula bixin hadday dhacday inuu ku ihaaneeyeen mar ay kugu dhacday dhib malaha ay soo noqonaysaa ka bax qof ku koolkooli ayaad helaysaa xiriir walba ood ku dulman tahay hubaal xiriirkaas markuu dhammaado qof waxaad helaysaa ku wanaagsan ayaad helaysaa xiriir walba ood adiga wax dulmisidna qof kuu guda ayaad helaysaa dunida oo dhan waxaa waa cashar waay cashar waa sii ismo iyo qaadasho waa isku celin waa waxaad bixisid waa lagu soo celinaya waxaad hormarsatid way kaa horeeyaan soo ma dhahna maalinta qiyaama adduunkan waxaad bixisid aad hormarsatid ayagana waxaa waa ku imaanayaan way kuu dambeynayaan way kuu imaanayaan marka xiriirada sunta leh halaiska ilaaliyo walaalayaalow halaiska ilaaliyo wiil io gabar nooci doono nahaadaan dadka sunta ah ee xal ma lahaan cadowgaagana sariir ha la seexanin waa qosle markaa maqlay faylasuuf saas dhaha cadow yaa sariir la seexan karo aragtidiisu ku cabiray malaha guurkuu ka xanaaqsanaa laga yaabaa guurka waxaa waaye naxariis iyo jeceyl waa marka hadday noqoto cadowgaaga inaad sariir la seexatid waa aragnaa dad cadow isku oo sariir isla seexda waa aragnaa mis ilaahay soo hanuuniyso xeerkaas haddii ay gaarto ee waa laga qurux badan yahay noloshaas tartiib uu siiyo qof kalaad helaysaa oo gacal ku ah oo sokeeye ku ah oo kuu naxaay aad u naxaysa helaysaa hadii cadow aad u aragto qofka guriga aad la nooshahay gurigaas waa dhammaaday heerkaas ha gaarin haddii ay gaartana tartiib uu siiyo mahadsani daawadayaal waqtigiina khaaliga iyo daawashadiina aad ku mahadsantihiin video xiga intaa ku kulmi doona waxaa idinkaga tegaayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jaao